kulankan oo lagu ansixinayay siyaasadda adeeg dadajinta qaybta wadooyinka ee Soomaaliland waxaana kulankaasi si rasmi ah u furay maareeyaha hay'adda horumarinta wadooyinka ee Soomaaliland Ibrahim Saciid xagga waxaan fadhinaynaa inaan ansixino xogtii la soo ururiyay muddadaas laga soo ururiyay meelo badan oo ay qusaysay laga soo ururiyay dadkii lugta ku lahaa shaqadan wadooyinka laga soo ururiyay cid kasta oo lagu tuhmay in ay xog ka hayaan siyaasadda dalka lagu hagayo gaar ahaan tan wadooyinka marka waxaan rajaynayaa haddii la yiraahdo idinkaay maanta hawsha idin saaran tahay dokumentka la soo diyaariyay si fiican u eega si fiican u baara wax ku dara waxaad leedihiin dalka lama jaanqaadi kara ka saara haddii la yiraahdo shirkuna inoo furan yahay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee wakaaladda horumarinta iyo wadooyinka Yaasiin Cali Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qodobada loo baahan yahay in lagu horumariyo wadooyinka workshopkeenu maanta wuxuu daaran yahay hawl hore u soo socotay oo ahayd maamul daadejinta wadooyinka ku saabsanayd sidan loo socono waxaa jira national policy 2013 ilaa iyo 2020 sidii loo maamul daadejin lahaa oo JBLG oo dhana gaar ahaan halkan waxaynu ku eegaynay wadooyinka sidaynu la soconno meelo badan baynu ku eegaynay waxaa ka mid ah institutional setupska oo ah in institutionka horta halkaynu maraynaa halkaynu ku soconnaa ilaa 2020 ma la jaanqaadi karaa maxaan ku ahdaa national development planka ama decentralizationka nationalka waxaa kaloo ka mid ahaa legal frameworka oo ahaa sharciyada shuruucda jirta ee iminka loo isticmaali karo wadooyinka sida xeer number 23 oo districtiska la siinayay xeer number 12 oo isna maxaan ku ahday finance-ka iyo fundiska ku saabsanaa waxaa jira isna xeer number 17 oo ay lahayd wakaalad maxaan ku ahday waaxda dhulka maxaan ku ahday wasaaradda hawlaha guud sideebay isu waafaqayaan ma iswaafaqi karaan ma wada shaqayn karaan cabdixamiid maxamed cumar madaxa hay-adda qaramada midoobay ee ILO ee soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi halkan maanta waxaa horseed ka noqonaya ILO oo kaashanaysa wakaaladda horumarinta wadooyinka soomaaliland iyo wasaaradda howlaha guud waxaanan isugu nimid inaynu ansixino wadatashiyo badan ka bacdi istaraatiijigii wadooyinka soomaaliland xidhiidhiyaha shanta hay-adood ee qaramada midoobay kuna bahoobay barnaamijka maamul daadejinta ee dowladaha hoose mahdi cumar sheekh ayaa isaguna halkaasi ka hadlay hawshani waa hawl muddo soo socotay maantaana noqonaysa maalintii aan soo gabagabaynaynay laba qodob baana loo baahanayaa qodob waxa weeye in maadaama maanta u dambayso in buugga iyo dokumentka loo eego line-line la akhriyo la fahmo laga saaro wixii aanan habboonayn lagu soo biiriyo wixii laga tegey taasi waa qodobka koowaad qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in dokumentka marka la ansixiyo unay naga noqonin warqad miis dul taalla ee u noqdo dokument lagu shaqeeyo geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankaasi iyagoona sheegay in loo baahan yahay qodobada lagu horumarinayo wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Soomaaliland